kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay qodobadan xilligan idiin soo gudbin doona waxaa kamida khilaaf horle ayaa ka dhax qaraxay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalli Fiqi ayaa si toos ah isku hortaagay lacag uu bixinayo bangiga adduunka in si toos ah loo gaarsiiyo dadka abaartu ku saameysay Soomaaliya Fiqi ayaa marka hore si hoose akoonka lagu soo shubay lacagtaasi ugu la baxay balse markii dambe xogaan helay waxay tibaaxayaan in loo gudbiyay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Fiqi Xamse ayaa kulan gaar ah oo ay xalay ku yeesheen xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa uu ku soo idlaaday la isku fahmi waayay sidoo kalena lagu kala tagay sida laga yeelayo lacagtan ayaa la isku fahmi waayay Xamse Cabdi Barre ayaa dalbaday in arintan uu soo dhaxgalo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddaba maxay noqon doontaa talaabada uu qaado madaxweyne Xasan Fiqi haddii arintani ku caddaato xilkiisa miyuu ku waayi doonaa xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhaliilo xoogal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay la hubinayay taa oo lagu sheegayay in ay musuqmaasuqday lacagihii farabadnaa ee lagu soo diray akoonada dowladda kuwaasi oo loogu talagalay in loo adeegsado abaarta iyo waxyaabaha kale ee dilooday dadka Soomaaliyeed waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay war dheeraad ayaan idinkaga haynaa qodobada kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaatay go'aan ay si la yaab leh uga dhaxeen xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland Muuse Biixi waxa uu si lama filaan u sheegay in arintii ay diidanayeen xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland uu ku dhaqaaqayo waxa uu sheegay in uu adeegsan doono awood military haddii ay ka hor yimaadeen labada xisbi ee mucaarad waa wadan iyo ucid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa talaabadan uu qaaday waxay kaga dhigan tahay inuu si cad uga soo horjeedo wada hadalladii dhowaan la filayay in magaalada Hargeysa ay ku yeeshaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda magaalada Hargeysa waxaa ku sugan xubno ajaaniiba iyo beesha caalamka kuwaasi oo doonaya in waanwaan ay kala dhexdhigaan labada xisbi ee mucaarad iyo xukuumadda Soomaaliland haddaba maxay noqon doontaa talaabada ay qaadaan xisbiyada mucaaradka madaxweyne Muuse Biixina muxuu samayn doonaa haddii ay mudaaharaadyo iyo rabshado xoogan ay ka bilowdaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland warar dheeraada ayaan idinkaga heenaa iyo xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaan qaybtan ku faaqidi doonaa hadduu rabbi raalli ka noqdo aynu ku bilaabno khilaaf horle ayaa ka dhex qaraxay xukuumadda uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyadoo la soo warinayo in wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalli Fiqi uu si toos ah isku hortaagay lacag uu bixinayo bangiga adduunka lacagaasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaartu ku saameysay Soomaaliya Fiqi oo ay hoos yimaadaan hay-adaha u qaabilsan Soomaaliya kuwa taakulaya dadka abaartu ku saameysay ayaa waxa uu si toos ah ugu hanjabay ragga madaxda u ah hay-adahaasi isagoo uu sheegay in uu xilka qaadis ku sameyn doono haddii ay diidaan awaamiirta ugu faro arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalli Fiqi ayaa sidoo kale xogaan helay waxay tibaaxayaan inuu markii hore lacagaha uu kala baxay akoonada lagu soo shubay lacagahani waxaa sidoo kale loogu talagalay in lagu sameeyo ceelal biyoodyo oo loogu talagalay deegaanadii dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab bangiga adduunka ayaa lacagtan bixinayay waxa uu sidoo kale u soo marsiinayaa hay-adda maaraynta masiibooyinka hay-addaasi oo si weyn u hoos tagta wasaaradda arrimaha gudaha uu hoggaaminayo wasiir Fiqi arrintani waxaa loo gudbiyay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Fiqi Xamse ayaa xalay kulamo aan loo kala kicin ku yeeshay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyadoo markii dambe xogaan ka helay kulamadaasi ay sheegayaan in lagu kala tagay oo la isku fahmi waayay Xamse Cabdi Barre ayaa markii dambe waxa uu dalbaday in arrintani uu soo dhaxgalo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maadaama Fiqi iyo Xasan Maxamuud ay isugu dhow yihiin siyaasad ahaan sidoo kalena xubnihii ka soo galay madaxweynaha dhankiisa uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya haddaba waxaa la saadaalinayaa arintan ka soo dhex cusboonaatay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halkii ay ku soo dhamaan doontaa sidoo kalena Xamse Cabdi Barre xilka qaadis miyuu ku sameyn doonaa wasiirkiisa arrimaha gudaha Axmed Macalli Fiqi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku soo laabto magaalada Muqdisho maxay noqon doontaa talaabada uu qaadayo ma waxay noqon doontaa inuu amro ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xilka laga xayuubiyo ama sidoo kale in uu xilka ka qaado wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay aan ka helino xafiiska ra'iisul wasaaraha waxay tibaaxayaan in sidoo kale Fiqi uu adeegsanayo awood ka weyn awooddii loo igmaday ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maadaama uu si weyn ugu tashan yahay inuu yahay saaxiib ka dhow ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Macalli Fiqi
oo sidoo kale mar dhaweeyd burburiyay awoodii uu lahaa ergiga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya isagoo halkaasii ku soo biiriyay hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka hay'addaasi ayaa waxay si toos ah u hoosagtay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyagoo si toos ah uga amar qaata balse arrintani wali wax war ah kama soo saarin dawladda dhexe ee Soomaaliya cadaadis ayay saarayaan bankiga adduunka si loo bixiyo lacagahaasi dadkana loogu talagalay la gaarsiiyo Soomaaliya xilligani waxaa ka taagan abaaro ay saameysay dadkii dunida kuwa oo dadkii ay kasoo barakaceen deegaanadii aan in muddo ku noolayeen iyagoo oo nolol ka soo raadsaday magaalooyinka waaweyn sida magaalooyinka madaxda u ah gobollada dalka markana haddii aan weegno madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tallaabo lama filaan ku noqotay xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintan la yaab kale waxa uu ku dhawaaqay maalinimadii shalay isaga oo fagaare ka hor hadlayay waxa uu daafurayay kurlanka horyaalada Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu ka hormarinayo doorashada madaxtooyada doorashada ururada arrintaasi waxaa si weyn uga soo horjeeday labada xisbi ee mucaarad wadani u cid Faisal Cali Waraabe oo marar badan wareysiyo bixiyay ayaa sheegay in aysan ka aqbali doonin madaxweynaha Soomaaliland balse arrintani ayaa waxay noqon doontaa mid la yaab ku noqotay xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale doonayaa in uu ururada iyo sidoo kale xisbiyada isku shaadheen uu ku sameeyo doorashadoodana uu ku hormarsiiyo doorashada madaxtooyada arrintaasina waxaa si weyn uga soo horjeeda labada xisbi ee mucaarad waa wadani iyo ucid oo ay kala hogaaminayaan Cabdiraxmaan Ciiro iyo Faisal Cali Waraabe Hargeysa maalmihii la soo dhaafay waxaa ku sugnaa beesha caalamka xubno ka socday kuwa oo doonaya in wadahadallo ay isugu keenaan labada xisbi ee mucaarad iyo xukuumadda Soomaaliland balse wax wara iyo xal waara weli lagama soo gaarin iyadoo ay weli doonayaan in waanwaan ay kala dhexdhigaan labada xisbi iyo xukuumadda balse talaabadan uu qaaday Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay kaga dhigan tahay in uu jabiyay sidoo kalena uu doonaynin in wadahadallo la isugu keeno labada xisbi isagu haddaba dadku waxay saadaalinayaan in magaalooyinka Hargeysa iyo Burca iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Soomaaliland inay ka bilaaban doonaan rabshado iyo sidoo kale mudaaharaadyo ay sameynayaan xisbiyada mucaaradka iyadoo la rumaysan yahay in kala hore ay sidan oo kale magaalooyinka Hargeysa, Burca iyo kuwa kaleba ay ka bilowdeen mudaaharaadyo rabshadahaasi oo saameyn ku yeeshay bulshooyinka Soomaaliland iyadoo ciidamada booliska iyo kuwa kale ee Soomaaliland ay u adeegsanayeen bulshada rasaas nool haddaba wararkii ugu dambeeyay ka helay Soomaaliland waxay sheegayaan in xilligan la doonayo in la isku soo dhaweeyo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka balse madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu tallaabadii uu qaaday uu ku adkaysanayo maadaama uu doonayo in awood military uu adeegsado haddii ay waxyaabo kale la yimaadaan labada xisbi ee mucaarada ee Soomaaliland wararkii ugu dambeeyay kala socoteen ayaan ka tiifiyay xilliga waanagintaa nabadgelyo.